adigta waa maasantahay waa la soconaa wixii meesha ka dhacay in badan arintii hadda waa lagu jiraa oo wali waa waxba taagtaagan laakiin way socotaa arintii waa gartay salaahan waxaa jiray kiis muran badan dhaliyay oo sida askartii la dilay arintaas maxaad nooga sheegi kartaa arinta arintaas kiiskeeda waa maalmo hore dhacay wuxuu ahaay arin anaga deeri ama kaakar nagu noqotay markaan la xiriirnay madaxa amnigana inoo sheegeen arintaas inayna ahayn shirqool ay tahay wax dhacay sideedaba ciidan ciidan waa isku dhici jireen sidaasaa marka hadda kiiskii weli waa ku dhex jirnaa waana shaqadana waa inoo socotaa dadkii lasoo xiranay waa la daayey oo annaga u istaagna xildhibaanaa bannaankeena joogaan dadkii hadda kiiskiina waa socdaa weli marka mas-uuliinta amniga waxay idin yidhaahdeen qaab shirqool buu u dhacay maya qaab shirqool waa taqaanaa ciidankaas ku dhacay sidaas bay lahayd marka kama buu u dhacay kiiska kiiska kama u dhacay deetana idinkana waad ku qanacdeen weli waa socoyaho waxaa socda waa ogtaa markii wax dhacaan sideedaba waxaa jiro dabagal iyo baaris iyo kiiska inuu socdo marka lasoo afjarane aan la wadaagno waxyaabay ku dhammaatay warbaahinta iyo shacabka deegaanka waayahay ilaa iyo intaa kadib waxaa jiray toddobaadkan iyo toddobaadkii hore kiisas kale oo isla dilal oo ka dhacay isla afgooye oo shacabi askar kale loo geystay ammaanka degmada afgooye oo goobaha ugu nabdoon ee dalka ka mid ahayd in sida tan uu isku bedelo maxaa ugu cambala leeyahay wallaahi horta runtii waa annaga siiba ani ahaan shaksiyan kuma qanacsani waxaada ka dhacaya meesha anigoo kursigan ku metelo degmada afgooye gaaraan shabeellada hoose waxa dhacaya amni darada dhacaysane waa dadka joogo mas-uuliyiinta guddoomiyaha degmada taliyaha booliiska taliyaha meesha jooga nisa waa ayagaa lagula xisaabtama haddii arintaasi socoto ee annagii mas-uuliyiintii deegaankan nahay dadka meesha deganna waa dadka annaga aa metelno waxaa u doodeenoo qareen u nahanna waa ayaga wixii dhib oo sii socdana ayagaa lagula xisaabtama waa taasoo u sheegnay maxaa yeele amni darada ee degmada afgooye amni dara maahaa jirin waa degmo runtii amnigeeda aada u fiicnaa boqolkiiba boqol lahay maanta xadow kaloo meesha lagula dagaalamaana uusan jirin marka waxaan rabnaa oo aan kala hadalnay degmadan siday nabad u ahayd inay u ahaato dadka meeshaan degana dadaa metelo mas-uulka qareen waa ula doodaayo waa gartay kiisaska dhacaya imika amni darada oo kale maamulka degmada uo guddoomiyaha ugu horeeyo marna lama arkin iyagoo media ka soo muuqday oo ka warbixinaya marka dabacsanaan xagga maamulka ma loo soobay karaa waxa ka taagan halkaasi afgooye runtii maamulka degmada annaga waxaan ku leenahay la xisaabtan waxaan ku leenahay dadka meesha degan oo annagaa matelna mas-uulka nahay asigana mas-uul uu ka yahay guddoomiyaha degmada meesha joogo taliyaha booliiska sidoo kale taliyaha nisa annaga ka xildhibaan ahaan waa la hadalnay degmadaas arkaysa waxay leedahay lix xildhibaan marka xildhibaanadayna annaga waa la hadalnay waxaana ka rabnaa degmadaas inay degmo nabado noqoto sidii ay shalay ahaydna ahaato wixii kees oo ka dhacana ayagaan kula xisaabtan waa gartay dhinaca kale markaanu kasoo tagno tan amni darada waxaa jira xaalado kale oo dhanka arrimaha bulshada la xiriira oo horeyna degmada iyo hareeraheeda ay ugu dhufteen fatahaado dadka deegaanka oo la soo xiriira shabeelle arrimaha ay sida weyn kaga cabanayaan waxaa ka mid ah adeegyada kala gedisan ee dowliga heer qaran iyo mid maamulba in degmadu ay ku yar tahay oo aanay si wacan loo soo gaarsiinin yaa ugu wacan maxaa u soo baxday intaa la eg inay bulshadu wajahdo waxaan ognahay inaa xiriir la sameeyay hadda mar guddoomiye maxamuud macalin oo maareyntii masiibooyinka joogo waxbuu u diray oo degmada gaarsiiyey walow ha ku yaraadaana ma xuma deegaankane waxa ka taagan waxay tahay caqabad aada u badan ma fahanti oo kuna saabsan dhanka fatahaadaha waxaan kaloo ka codsanay in si deg dega sabiib iyo caan oo leh lagu gaarsiiyo iyagana waad ogtahayo iyo raqile iyo mareerey in la gaarsiiyo raashin dadka meeshaasoo aada webiga ugu fatahay caqabado badan oo arrimo bulshana iska haystaan wuxuu nagu dhahay waan sameynaa diyaar oo laakiin weli ma aragno wax la sameeyo asigaan ka jawaab sugaynaa laakiin degmada afgooye waa la geeyey waana lagu qeybiyey waa ka waa gartay maxaad ugu baaqaysaa marka dhinacyada haldowrka iyo kuwa mas-uuliyadda haya ee bulshadaasi maamula
degmada Afgooye ugu baaqaya in amniga sidoo ah shalay oo aad laga shaqeeyo laga wada shaqeeyo isku duubni sideedaba waxay keentaa horumarka degmada waxa keen kara in la isku duubnaado midnimo la naqdo laga wada shaqeeyo amniga aan lees eedin wixii dhacwaa ma dhaceen wixii had soo socda laga hortago qaybta kale oo labaad waxa leeyahay maareynta masiibooyinka aad waxa ka codsaneyna inay si degdeg ah u gaarsiiso dadkaas gargaarkii waajibaad ka saarnay waxaaylay wada ogtahay oo dadkaas waxaa hadda matala anaga xildhibaanadeena anaga ka ahan guddoomiyaha walaalada maxamuud macalin waana ka codsanay in si degdega loo gaarsiiyo raashin dadka meeshaas wabiga kusoo fatahay dhinaca dowlad goboleedka koonfur galbeed waa maxay fariintaad u diraysa maadaama ay maamulkooda bulshadu canshuuraan waxaana anaga muhiim noo ah annaga oo matalayno degmadaas in amniga degmada laga shaqeeyo canshuurta dee waa waajib in la qaado sida haddana canshuur la qaadin dee moogtahay shaqo ma soconayso canshuurtaas laakiin waa in degmada wadooyin yeeshaa waa in degmada la dhisaa waa in degmada wax loo qabtaa arrintaasna way socotaa oo shaqadeeda oo hadalkeeda shirarkeeda way inoo socdaa meel fiican inoo maraysaa guddoomiyaha gobolka aada ayuu u dadaalayaa maxamed ibraahim qaar ka mid a xubnaha haldoorka bulshada deegaanka waxay shabeelle u sheegeen in tan iyo koonfur galbeed maamul ahaan midka hadda jira iyo kii horeba canshuurta un degmada laga qaadayey balse wax adeeg ah oo horumarka deegaanka iyo bilicda ka qayb qaadanaya dib loogu soo celinin kiisaska noocaasi ma idiin soo gaareen intaa ka arka haldoorka deegaanka metelo caqabad noocaasa ka macnaha inooma sheegin daa xildhibaano nahay laakiin waxaan rabnaa in si dhab ah arrinta xaqiiqa loo wajaho laga wadana shaqeeyo nabadda iyo amniga iyo horumarka degmada laakiin xildhibaane waxaa jirta arrin markhaatima doonata oo dadku iska wada dareemi karaan sida wadooyinka magaalada gudaheed oo burbursan Afgooye leerarkii oo aan cadceeda oo aan ka jirin adeegyadii kale ee sida waxbarasho ama adeeg caafimaad oo bilaash oo aan ka jirin markuu roob da oo logahay sida wadooyinka u xumaadaan somahan wax laga qabto si fiican waa in wax laga qabto waa waajib waana laga qabanaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaanba shirar kale u ballansana isugu tigi doonaa bitaa soo socdanane degmada Afgooye waxweynaa isbedeli doona insha allah isbedel weynay tegeysaa dhinaca dowladda federaalka maxaad ugu baaqaysaa madaxda sare ee dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladda inay garab nagu siiyaan amniga deegaanadaas iyo nabadeynta iyo dib heshiisiinta iyo in dadkaas la gaarsiiyo deeqaha ay xaq u leeyihiin waajibaadka annagana aan u taagannahay raadintooda hay-adaha caalami maxaad ugu baaqaysaa inay ummaddaas waxaa hay-adaha gargaarka waxay ugu soo dhiibaan waxaa hadda jooga guddoomiye maxamuud macalin asaa lagu soo dhiibay asigana inuu gaarsiiyo waajib ku tahay waana kula xisaabtamayna arrintaas inuu gaarsiiyo dadkaas